dhalinyarada adduunka 15-ka bisha May, annaguna waxaan u garannay in si fariya ay ku soo galaan gudaha beerta nabadda. Waxaa sidaasi ku hadlay maamulka beerta nabadda. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Cali, howlwadeen guud ee beerta nabadda. Waxaan hambalyo leenahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed, waa maalintii la aasaasay ururka gubanimadoonka dhalinyarada Soomaaliyeed sanadku markuu ahaa 1943. waxaa loo aasaasay in Soomaaliya maanta xurmada ay haysato ay ku noolaynayso micnaha la gaarsiiyo. Aad ayay u mahadsan yihiin, Allah u naxariisto intii dhimatay, inta noolna Allah noo caafiyo, cimri dheerna Allah siiyo. Halkan anigoo ugu faa'iideysanaya kuna hadlaya magaca beerta nabadda, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in beerta nabadda maanta ay igu tala gashay farxaddan munaasabaddan qaaliga ah darteed, in ay shacabka Soomaaliyeed galaan dhalinyarada Soomaaliyeed kula damaashaado beerta nabadda maalinta weyn ee munaasabadda ururka dhalinyarada Soomaaliyeed SYL maalinkii la aasaasay 15-ka May 2018. waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dhalinyaradu markasta waxay kusoo geli jireen qarash ama lacag kusoo geli jireen, laakiin maanta farxaddooda ayaa ka dareemi kartaan. Aad ay u faraxsan yihiin, waxaana xusid mudan oo annakuna aad aan ugu faraxsanahay kula damaashaadeena dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan maanta oo kale aan uga dhignay lacag la'aan si ay nagula qaataan farxadda weyn ee maalinta munaasabka ah ee aadka u farxadda badan ee SYL 15-ka May 2018. sanad kastana beerta nabadda waxay leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed soo dhawaada maalin kasta oo 15-ka May ah. Sanad kasta idinka iskale ha moogaanina kuna damaashaada beerta nabadda. Qaar ka mid ah dhalinyarada u soo damaashaa tagtay maanta oo ah 15-ka bisha May beerta nabadda oo ah meelaha ugu wanaagsan ee lagu soo dalxiistago magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa telefishinka Soomaaliya Cable waxaan wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan maalinta 15-ka bisha May oo maamulka beerta nabadda ay u garteen in si firiya ay maalintani ugu soo galaan, isla markaasina sanad weliba 15-ka bisha May ay sidaan u sii ahaan doonto. Waxaa ku farxay maanta markaan soo galay iridda hore ee beerta anigoo ku tashanayay waagii hore lacagtii la dhiibay anigoo diyaarinay, lagu yiri maanta waa free ee ku soo dhawow beerta. Saan u soo galay galabta xilli hore casir halkaana ku tugtay maqribkii, haatana aan tukanay ilaa iyo cisho inaan maanta ku damaashaado oo aan waqtiisa asxaab kala duwan oo aan xilli waxbarasho ku soo jirnay aan xilli ramadaan aan tegayno aan meelo kale aadayno aan jecelnaa inaan kuwada qaadano. Aadan ugu mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha beerta nabadda sida wanaagsan ay maanta bulshada uga farxiyeen. Horta maanta waxa ay farxada inay tahay 15-ka May, maalin u qaasa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo farxada ma inay maanta free ay tahay beerta, free kusoo geli jirnay, free kusoo galnay, sidii hore aan usoo geli jirnay si kadoona usoo galnay. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta, maanta ay tahay maalinta ururka dhalinyarada 15-ka. Waxaan ku faraxsanahay maadaama maanta oo ay tahay maalinta dhalinyarada oo aan ku soo galnay beerta nabadda, aan damaashaad ugu imaanay xagga oo damaashaadka dhalinyarada oo lacag free laga dhigay beerta. Maanta meeshaan dalxiis ugu imaanay maalinta dhalinyarada inay tahay. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla, fiidka gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.